kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa gabagabada wadatashiga bulshada rayidka ee qabyo qoraalka saddexaad ee dib ugeysta dastuurka, kaasoo si wadajir ah u soo agaasimeen wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib ugeysta iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday guddiga dib ugeysta dastuurka, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaah ee uu soo maray dastuurka. In la tashiyo, la yeelano qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad-goboleedyada ee xigi doona insha Allah shirka markuu dhammaado, shirka dambe ee soo socda haddii Alla idmo, oo aan rabno nuqulkii saddexaad ama qabyo-qoraalkii saddexaad ee dib ugeysta dastuurka inaan ka wada arrinsano haddii Alla idmo. Sida aad la socotaan, dad qaarkood waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan waa tii 23-kii December 2020-kii madaxweynuhu uu saxiixay ama soo saaray dekreto oo dib u eegista dastuurka dib loogu dhigay ama loo eegmay in xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka 12-aad ay dhammaystiraan halkan lagu joojiyey. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado muddadii 4 sano aynu soo dhaafnay, shaqo iyo waqti aad iyo aad u fara badan ayaa galay, dhaqaalaha galay, khibrad iyo maskax ayaa gashay, meel ayaa la soo gaarsiiyey. Meesha la soo gaarsiiyeyna waxaa la dhihi karaa waa 90% shaqo la qabtay waaye, inta hartay waa 90% ama 90% iyo xoogaa ayaa hartay, oo ay inta badan u baahan yihiin qodobo dastuur ku jira ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed in laga wada galo. Laakiin arrimihii farsamada oo idil, oo aan in badan u baahnayn wadaxaajood siyaasadeed in laga wada galo, ay u baahan tahay keliya inay quwara ka shaqeeyaan, aad iyo aad ayaa lagu shaqeeyey, waana lagu guuleystay. Marka howl la soo qabtay intaa la egna waxay mudan tahay in ay yeelato meel lagu soo afmeero ama lagu soo gabagabeeyo si qolada soo socoto ama muddixileedka dambe ee soo socda ay halkaas ugu sii ambaqaadaan, ay ka faa'iidaystaan howshii quruxda badneed la soo qabtay ee la keydiyey, iyo howsha dhimani inay meesha ka sii wadaan oo hadhow la isku daro si aysan waqti dambe oo horle ugu lumin iyo dhaqaale horle ugu lumin howlihii lagu soo daalay ee shaqada fiican ee qurxoon laga qabtay. Taas darteed ayaa marka waxaan u sameynaynaa la tashiyooyinkii u dambeeyey bacdama aan mataqaanaaye la tashiyooyin badan lasoo yeelanay qolihii hore, dowlad-goboleed lasoo yeelanay, bulshada rayidka lasoo yeelanay. Shirkii ugu dambeeyey aan isugu imaanayna ee ahayd November 2020-kii ayaa waxaa lasoo bandhigay nuqulkii saddexaad qabyo-qoraalkiisii, ama nuqulkii labaad aan dhahay qabyo-qoraalkiisii, si aragti ay ugu yeeshaan. Aragtiyooyinkii lasoo qaaday xilligaas ayaa waxaa ka dhashay nuqulkii saddexaad oo lasoo saaray December 2020-kii. Wuxuu ku dhisan yahay aragtiyooyinkii dadka iyo qeybaha kala duwan bulshada iyo dowlad-goboleedyada aynu ku soo ururinay, ee gaar ahaan arrimaha farsamada, arrimaha wadaxaajoodka diban isaga dhignay, maadaama in badan ay ka dhaqaaqin howlo qaarkoodna laakiin cilmi baaris mugleh laga sameeyey, laakiin ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed in laga gaaro sida nidaamku iyo sharciga yahay ee dowladda federaalka iyo dowlad-goboleedyada inay ka gaaraan madaxdeedii. Waxaa ka sii horreeyay shirkan sharci inaga dhexdeena aynu yeelanay, xitaa inaga dhexdeena aragti aan leenahay annagoo saddex hay-adood ah, dowladda federaalka anaga waxaan matalnaa, xukuumaddana matalnaa, guddiga madax bannaan waa guddi madax bannaanba oo mataqaanaa ka madax bannaan hay-ad kasta, loona igmaday in si madax bannaani leh ay dib u eegistaas u sameeyaan iyagoona cidna gaara matalayn. Laakiin ka fiirinaya dib u eegista iyo waxa ay qorayaan masaalixda iyo danta qaranka fiirinaya iyo waxa mataqaanaya mustaqbal u ah waddankan masiirkiisii. Qolada saddexaadna waxa waaye guddiga madax bannaan, iyaga waxay matalaan sharci dejintay matalaan. Markii bandhiga ay guddiga madax bannaan sameeyeen, annaga oo ka wasaarada ee xukuumadda matalayna ayaa waxaan ka jeedin laftigeena aragtiyooyin aad iyo aad u fara badan. Abukaat Carafaad ayaa jeediyey oo la taliyay dhinaca sharciga ah wasaaradda ayaa jeediyey. So macnaheed ma aha keliya saddexdeena hay-adood xitaa inaan anaga wax isku wada waafaqeyna mahe, waa iscontribute gareynaynaa. Guddiga markuu soo sameeyey waa la kabayaa,
aragtiyooyin la jeedinayaa, waa la falanqeynayaa. Waxaa laga yaabaa aragtiyooyinkaas inay ka helaan, wayna dhacday, in badanna way dhacday inay ka helaan, dhahna leela waa aragti oo wax ku oola oo macno leh nagu soo kordhiyey waaye, way qaadanayaan. Wixii u baahan niqaash waa laga niqaashaa, wixii ay la tahay inaysan macquul ahayn ay qaadanna markaas way iska diidi karaan, ilaan iyaga u madax bannaan go-aanada ceenkaas oo kale. Baarlamaankana sidoo kale guddiga mataqaanaa u xil saaran. Idinkana sidaas oo kale loo baahan yahay inaad dhahdaan contributionkanaga waa kan saanaanu aragnaa, guddigii madax bannaanaa arrintaasna way falanqeynayaan. Haddii ay la qubnaato oo ay muhiim u tahay iyagoo ka fiirinaya masaalixdii danta qaranka, tabcan waa bay kama dhibcaan in la qaato, way qaadanayaan. Haddii loo arko wax mataqaanaa oo dhinacaas markay falanqeeyaanna aan habooneyn waa la arkayaa. Aragtiyooyinkana sidoodaba wax waaye, qaarkood qaadashay leeyihiin, qaarkoodna lama qaato, qaarkoodna tixgelin gaaray leeyihiin. Hadba siyaabooyin kala duwan ayaa la fiiriyaa oo aan annagana gaar ahaan ku aminay ka qaran ahaan guddiga madax bannaan ee dib uga soo hirgelin dastuurka. Marka munaasabad khudbad dheer loogu talagalay ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaan aad iyo aad u falanqeyno processka meesha uu soo maray iyo latashooyinka fara badan, muhiimadda innaga gaar ahaan ee noo samaysay saddexda hay-adood, iyo idinkana inaad dareentaan ilaa iyo heerka loo baahan yahay aragtiyooyinkiina mar walba inaad ka dhiibataan dib uga soo dastuurka oo masiirka naga guud ahaana oo aan ahayn masiir xoolo gaara. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa madasha ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib uga soo dastuurka Marwo Muumin Sheekh Cumar, iyadoona ka hadashay qaababkii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka. Waxaan meesha maanta aan u joognaa waxay tahay qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka. Marxalado badan ayuu soo maray oo kala duwan, haba kala badnaadaane wuxuu soo maray maamul goboleedyada dhammaan wuu soo maray, latashi badanaa lala soo yeeshay. Gobolka Banaadir sidoo kale latashi badanaa lala soo yeeshay. Maanta wuxuu marayaa heerka ugu dambeysay oo ahaa marxaladii saddexaad ee dastuurka. Wax badanna waa laga soo qabtay dhinacyo badan iyadoo laga fiirinayo, maadaama uu yahay dastuurka heshiis bulsho uu yahay. Waxaa laga fiirshay dhinac farsamo ay weliba u harsan tahay arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed ay u harsan tahay, laakiin dhankii farsamada ahaa dhammaan waa laga soo wada shaqeeyey oo wax badanaa laga qabtay. Maxamed Axmed Mursal, Sam News TV, magaalada Muqdisho. Kartaa adigu gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.